إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده أجل. وحين هلك نجوجنا إن انقطعت يا إنه أما أن كهولنا هاي أسكي مرحوم محمد عبد الله محمد عثمان جواري أورنتي ها قف أي صومالي قتل ما انتهليه قرن أما قف لقتل ما مو قاموس دولتات أو وقت قرن جنا أورنتي وحوها قدومي هراس محمد عثمان جواري قف صومالي نمضى دفكة هاي وحنا كو قرن كرتان حلقي وها قدوميها بارلمان كبارلمان كيس هقالات لو دورتي لبدا يكون يلبيه طبان كي قابكي وأمة مولاي إساقو حلقة بارلمان كوها بارلمان عصب و أي دولة الصومالية كبحدة كوميلقار كي أي نقوك بدوبتي دولة كوميلقار هنا فدرالة بارلمان كاس ورنتي حالة أدك صومري إسبدل رئيس الوزاريال يمر حالة كلا طلمي qaabku u maamulayay oo runtii ahayd qaab Soomaalinimo iyo transparency iyo ilbaxnimo iyo aqoon uu ku maamulayay intii ka dambeysayna Soomaalida ay u aqoonsatay qofka ugu haboon in la ilaaliyo xeerarka xeerbeegtiga Soomaalida iyo sida loogu dhaqmo waxaan la soo shaqeeyay muddo 6 sano ilaa 7 sano ayaan xafiiska kala shaqeeyay runahaantii wuxuu ahaa qof ku wanaagsan la shaqeynta qof ku wanaagsan ee hoggaaminta iyo dadka la shaqeeya runahaanti wuxuu ahaa qof isuga iska yeela aabanimo inta aan kula shaqeynayna xafiiska haday ahayd xukeyn iyo haday ahayd gudoonka isku wadkiisa iyadoo ay taasina tusaale u tahay qofku marka uu xafiiskiisu yahay xafiis hab dawladeed u dhisan shaqada qabanayna in shaqada dawladeed noqonayso marxuumka wuxuu ka geeriyooday Soomaaliya idil wuxuu ka geeriyooday dad badan oo ummada oo saaxiib la ahaa oo Soomaali kaliya taan ahayn arday jaamacad waxaad ogtihiin sida uu ugu dhex jiray dhalinyarada iyo ardayda waxaan xusuustaa 2015 December ayaa maran wasaaradda dhalinyarada wasiirka ahaa ee ku casuunay inuu la hadlo dhalinyarada hadalkiisa wuxuu ahaa runtii in raaligelin ka bixinayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee da'da yartaa ee mutaysatay colaadaha taasoo runtii uu uga hadlay markaas in ay ahayd inay dhaxlaan dhalinyartu waxbarasho iyo shaqo iyo dawladnimo inay dhaxlaan meesha ay ka dhaxleen waqtigaas colaado iyo nijecleysi iyo haybsoc marka waxay ahayd oraahdiisii inuu raaligelin bixinayay uu leeyahay dadkan anigu ku jira ilaa iyo kontan iyo wixii ka weyn ee joogay xilligii dagaalada sokeeye inay raaligelin siiyaan daayarta Soomaaliyeed oo runtii ay ahayd weerar saameyn leh runtiina aniga saameyn gaar ah igu leh maadaama saaxiib ahayn internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah